shir weynaha ayaa ka tashiga iyo nabadda gobollada sool iyo sanaag iyo cayn ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada tan muqdisho kaao muddo 4 maalin soconayay. Shirkan ayaa inta badan waxaa looga hadlay bulshada degta 3 gobol iyo sida xuquuqaha ka maqan ay ku heli lahaayeen. Gabagabada shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahintu akhriyay Axmed Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaan ka xaqiijiyo in maanta ay bishu 30 tahay, maalintuna 4 tahay, goobtuna tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Inaan xaqiijiyo in goobtan ku soo dhamaaday shirkii ayaa ka tashiga ee dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn 4 maalmood ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahadinayaa. Mahaddaas ka bacdi waxaa shir weynahani uu Soomaali halkan uga rajaynayaa nabadgelyo, horumar, is-aaminid iyo in ay qaranimadoodii muddada dheer kacab ku fisay ay wada ilaashadaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa xogta iyo baaqyada shirkan waxaan baarsan yahay inaan halkan ka tabiyo. Shirkaasoo 4 maalmood ee lasoo dhaafay ama ugu dambeysay ka socday goobtan oo ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, wakiillo kala duwan oo ka socda qaybaha bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee deegaanka maamulka Khartoum. Ujeeddada shirkan wada tashiga waxay ahayd in si qoto dheer loo lafo guro arrimaha khuseeya ayaka tashiga nabadda iyo matalaadda siyaasadeed ee gobollada SSE. Sidaa awgeed, shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyada soo socda. Dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay si mug leh uga hawlgalayaan in ay xaqiijiyaan ayaka tashigooda si nabad buuxda iyo horumar loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan gobolladaas. Xaqaas dastuuriga ah waxaan u mari doonaa dariiq kasta oo ku habboon iyo waqti kasta oo duruufu ay saamaxaan. Laba, waxaan mar labaad halkan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha qaar Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo isagu hogaaminaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena guddoominaya madasha wada tashiga qaranka iyo daneeyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, in la ilaaliyo matalaadda siyaasadeed ee dadka SSE xaqa u leeyihiin. Gaar ahaan waxaan madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland ugu baaqaynaa in ay doorashada u madax banaayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, lagana ilaaliyo faragelin keeni karta ismaandhaaf, taasu ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan hoggaanka sare ee Puntland. Waxaan ka digaynaa iskuday kasta ama boob lagu sameeyo doorashada xubnaha labada aqal ee beelaha SSE, maadaama doorashadu ku salaysan tahay awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo qoondada dumarka ee ahayd 300%. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa in naloo celiyo kuraasta aqalka sare ee ka maqan gobollada SSE, sidii ku caddayd warmurtiyadii ka soo baxay madasha hogaamiyayaasha qaran 9-kii bishii 8-aad 2016. Waxaa sidoo kale shirku ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha qaranada midoobay, hay-adaha samafalka ee madaxa bannaan, iyo deeq-bixiyeyaasha in mucaawinooyinka si toos ah loo gaadhsiiyo gobollada SSE iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadku leeyihiin iyo u sinaanta deeqaha, hadday yihiin kuwa caalami ah, kuwa United Nations iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan intaba. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka, waa qodobka ugu dambeeya 4-aad, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wadahadal la furto bulshada ku dhaqan gobollada waqooyiga Soomaaliya ee midnimo doonka ah, taas oo wax weyn ka taraysa xaqiijinta iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa wadahadal kasta oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa in aysan qusayn dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khartoum. Maamulka Hargeysana uusan lagu matali karin wadahadal nooc kasta oo uu yahay oo ula galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid ka shisheysaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
محان كو حشا سفاري الرميد وحان هاي شركة حولاد او عالميا وحان كو سفوني قيمة جبان ايا دي قفن وامان بغل كيبا بغل استعمال كيدو سهل سيدا باعتاكا مركا محاد توقيسا نقصو بوقو استعمال ادي قينا اديقو تقيا www.safariremit.com نقلق قيب قر سفر كان سفاري ريميت كدرسال عكتادا سفدود او امانا